kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo waliba si walba aad noo daawanaysaan halkani waa TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo aan wararka si toos ah idinkaga soo tabiyo anigoo Salmaan Jamaal Saciid ah qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah ergega gaarka ee UN ka u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay xasaradaha siyaasadeed ee ka dhacaysa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo waliba ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga jawaabay baaqyadii walaaca ahaa ee ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadan xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya isagoon ugu baaqay in la xaq dhowro madaxbanaanida dalka Soomaaliya. Mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba siyaasiyiin ayaa ka soo horjeestay hadalka ka soo yeeray ergega UN-ka u qaabilsan waddanka Soomaaliya Ambassador Nicholas Kay. Ashir looga hadlayay sidii sharci loogu sameyn lahaa xuquuqda aadanaha ayna ka soo qayb galeen maamulada ka jira dalka Soomaaliya ayaa si wada jir ahna ay u soo qaban qaabiyeen jimcada qurmaha ka dhaxaysa iyo waliba wasaaradda haweenka ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobada dhanka caalamka daawadayaal waxaa ugu waaweyn ugu yaraan lixdan ruux ayaa ku geeriyootay maanta qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan dalalka Pakistan iyo India kadib markii qof uu waxyaalaha qarax isku soo miineeyay oo isku qarxiyay xuduudda labadaasi dal waa Pakistan iyo waliba waddanka India. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoon wararkaas soo faahfaahsan iminkan u diyaar garoowa. Warkii oo fidsan ergega UN-ka u qaabilsan waddanka Soomaaliya Ambassador Nicholas Kay ayaa war ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhexlolsan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Warka ka soo baxay ergega UN-ka u qaabilsan waddanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri xafiiska howlgalka qaramada midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya waxa uu weligiisa ka go'aanaa inuu ka soo baxo xilka loo idmaday oo ah inuu Soomaaliya uu ka kaalmeeyo hirgelinta nidaamka federaalka dastuur cusub iyo waliba doorasho la qabto marka la gaaro bisha September ee sanadka 2016 sida ku qeexan dastuurka federaalka ee ku meel gaarka ahi iyo waliba barnaamijka aragtida 2016 ayuu yiri ergeyga gaarka ahi ee Nicholas Kay. Wuxuuna sidoo kale uu ku baaqay ama ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya khilaafka inay raadiyaan xal meel dhexaad ahi oo labada dhinaca raali gelinaya oo ogolaanaya horumarka ay Soomaaliya ay ka gaartay dhanka siyaasadda iyo waliba amniga inuu sii socdo xakasha la'aana. Sidoo kale ergeyga ayaa hadalkiisa wuxuu ku yiri waxaan garowsanahay inaan aan ogahay in xilkasnimada xildhibaanada baarlamaanka ay isxilqaamay iyo waliba hawsha adag ay hayaana laakiin waxaan ka walaacsanahay eedeymo sheegaya in qaar ka mid ahi mudanyaasha baarlamaanka Soomaaliya la weydiisanayo inay codkooda lacag ay siistaan iyaduna laga yaabo inuu dhaco mooshin kalsooni kala noqoshaa taasoo dhabarjab ku ah horumarka ay Soomaaliya ay u qaadayso dhanka isla xisaabtanka iyo weliba hufnaanta ayuu raaciyey. Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeedba waxa ay mudan yihiin in sidaasi si ka fiican ay gaaraan. Sidoo kale ergega UN-ka u qaabilsan waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in la meel mariyo hadalkii dhowaan uu jeediyey xogayaha guud ee qaramada midoobay Masar Ban Ki-moon xilli uu soo gaaray magaalada Muqdisho markaas uu tilmaamay in madaxda Soomaalida laga doonayo inay isu tanaasulaan. Waxa uuna tilmaamay in dalka uu haatan uu ku tilaabsanayo horumar aad u sareeya lana doonayo in la adkeeyo midnimada ummada Soomaaliyeeda. Dhinaca kale madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si kulal uga jawaabay baaqyadii walaaca ahaa ee ka soo baxay beesha caalamka. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu uu tilmaamay in la ilaaliyo madaxbanaanida waddanka Soomaaliya
war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka ayaa sidaasi lagu yiri sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdi Casiis Ibrahim Okay war saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqol ka mid ah ay soo gaareen xarunta TV ga Universal Studios ee magaalada Muqdisho ayaa qodobadii madaxweynaha war saxaafadeedkiisa uu kaga hadlay waxa ka mid ahaa waxa aad noogu weyn filashada in horumarka la joogteeyo sidoo kale waxa noogu weyn in Soomaalida loo daayo in ay horseed ka noqoto isbeddelkeeda markii ay Soomaaliya aqbalaysay inay qayb ka ahaato heshiiska dhisaha Soomaaliya kaasi oo ay marqaati ka ahaayeen ayna ansixiyeen ka qaybgalayaashii Soomaaliya ee kuwii caalamiga ahaa ee ka wada qayb galay shirkii Brussels bishii September sanadkii 2013 mabaadiida iskaashigu waxa ay si cad u qeexayaan baahida iyo filashada in horumarku ahaado mid ay Soomaalidu go'aan ka gaarso مبادئ إشكاشكو وحا أي سعاد أقيحيان باهدا إي فلاشادا إن هرماركو أهادو ميد أي سوماليدو هكاك ستو سوماليدو أي لايدا هاي ميد سياسادات هرمار دقالة إي بلشو وحا آن حدا كوباقيا إن مبادئ دا سي لحاق دورو وحا آن كوباقيا إن لدورو حقوق دا سوماليا إي مدح بناني دا إسلامار كان أقيحيو دستور كفادرال كوميل غاركا إي كو جهان إن مستقبل كيدا إيضا أي قوان كغارتو مستقبل أي قاميان دتك الصوماليات هي أذاها فضرال كأي شروع دودا وح أن مركلة وحقي جنيا شعبي الصوماليات إن دولة فضرال كصوماليا أي كجو أنت هاي سنة كلبكل إليه إتوبا سيلو حقي جيو دستورك دبو أيجسنا لغو سمايو لترحام بحيو أفتنا لوقا دو فديار جروجا دورا شبا سنة كلبكل إليه إتوبا أو سي حوله أسعوتا مديديسان إن هولا بدن أي نسوغيان وقتiga لفرين لهاينا أو يري هاي سكستا أو حالا دهنو أي أقلف سيهين وحقباش الله آن إنا أي دون تباها كتما ده لما أقبالي دونو أنيغا أو فاهم يا ولا عباش عالمكا حدنا سيدا أغو هبون إي لو تاغيري كرو هجامياش صوماليا إي هاي أدهود وإن لحق دورو لونا أقرادو أفكارو هودا كالدوان إن أي كحاليان سي شرعيا يضا أو لون مرايا هاي أده هجيرا أو إيغا حدا هاي أده صوب بسلاينيان عبد عسيس إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسال مقالة مقدشو sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba siyaasiyiin ku sugan gudaha caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliil ballaaran ay u soo jeediyeen hadalka ka soo baxay ergega UN ka u qaabilsan waddanka Soomaaliya akaso tilmaamay in mudanayaasha baarlamaanka xilligan la laaluushayo marka ay tagto in mooshin la horgeeyo baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkan eegaya iyada war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay lagu sheegay in qaramada midoobay ay ka walaacsan tahay eedeymaha la xiriira in la iibsanayo codka xildhibaanada baarlamaanka si ay u soo diyaariyaan mooshin kalsooni kala noqosho ayaa waxa arintaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan ayaa iyagu warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka waxa ay sheegeen in ay nasiib darro tahay in Soomaaliya oo hadda ah dowlad madax bannaan la farageliyo arrimaheeda gaarka looma dul qaadan karo hadallada raqiiska uu ku hadlay Nicholas Kay Soomaaliya Soomaali baa iska leh Soomaaliya waan ku celinayaa Soomaali baa iska leh nin wax u sheegi kara ma jiro UN ka annaga dambay naga leeyihiin dambaan ka leenahay nin walba meeshan interestkiisa u joogaa xildhibaanada ayagoo ra'yigooda iyo mabaadi'dooda iyo fikirkooda ay u madax bannaayihiin inay cabiraan dalkana ay ku cabiraan waxa ayaga ay markaas xaq ay u leeyihiin ay tahay inay mooshin ay ayaga ay tahay waxa u adeegsan karaan wadadii waxay rabaan ama inay ku saxaan ama inay kaga hortagaan inay dalka qaarkii mooshin dhanba ay u arkaan inuu yahay laaluush ma gartay oo micnihiisu waa wax lagu raadinayo waa nasiib darro madaxda dalka haddii ayada isqabato sharci baa kala qabanaya Cabdullaahi Sheekh Xasan gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda ayaa isna sheegay in wakiilka gaarka ee qaramada midoobay uu qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay uu ka gudbay xuduudii diblomaasiyadeed taasina ay tahay arrin aad u adag waxaan aragnay xalay statement-ii ka soo baxay Nicholas Kay wakiilka xogeyga guud oo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu lacag qaatay sidaa darteedna uu mooshinno diyaarinayo
أحلاه إمبستور كا أما إنفويجا وحتى جدوب تدبل ما سيدي أما حد كأديك على هذا لما تكون شقي سائي برأيك دوم وشين كأنا يا هدي وسن كأنين وشغلة أطهلا أري ما هنا يا كوسو هذا يا iyada wali ay taagan tahay xisada la xiriirta khilaafka u dhaxeeya madaxda dawladda gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taasi oo hadda saameynteeda sii ballaarinaysa Cabdullaahi Axmed Nuur Universal TV Muqdisho haatanna baydhabo ergada ka qayb galaysa shirka maamul u sameeynta saddexda gobol Bay Bakool iyo Shabeelada Hoose ayaa waxa ay ku dhawaaqeena إن مالينتا بريتا هي أي كودا واقي دونان دستور عصوب أو لغو مامولا يو مامول كو عصوب أي سدح دو قبل أي باي باكول يو شابيلا دو هوسي سيدا فافاهينتا واركان أو كويغا يو ورياه يغا محدين حسني أو كسوغان مغالا دا باي دبو مغالا دا باي دبا أي قبل كباي ولي وحاكا سعودا الشركة إرقادة مامول أسامينتا باي باكول يو شابيلا هوسي أو كنفر قلبي سوماليا waxaan ergada maalmihii u dambeeyay ka doodayeen dastuurka maamulka saddexda gobol lagu hagaayo kaasi oo gudiga farsamada uu soo diyaariyay isla markaasina ergooyinka maalmihii u dambeeyay ay ka doodayeen qaar ka mid ah ergada ay odayaasha dhaqanka maanta shirka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maalinta barita ay soo socota ay ansixin doonaan dastuurka lagu hagaayo maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasi oo ergooyinka muddooyinkii u dambeeyay ay ka doodayeen waa kuwan qaar ka mid ah ergada ee odayaasha oo shaacinaya in bari dastuurka la ansixinayo haddii imaato wasiir imaada dastuurku ansaxayo gadaal loo madhigay dastuurku ansaxayo haddii nahay bulshada qofar kalba sadaha gabal meel dib u leen ma sadaha loo dowlado islaana jawaab gabal ma taas ma fiisrina bulshada ma fiisrina ma yeelin xalab shaqada oo dastuurka waxaanay luqada rasmiga ah Soomaaliya waxa way afka Soomaalida iyo maayo mahati afka lamaad oo lagu hadlaayo Carabiga iyo Ingiriiska way dastuurka soo qori luqada Talyaaniga lagu qori luqada saddexaad inay ahaato luqada Carabiga iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga Carabiga oo lagu Carabaan ku tirsanahay laakiin ingiriis iyo italyaani meel lagu daro aniga waxaan rajayn ku soo jeedayaa luqada italyaani in dastuurka ay lagu daro luqada saddexaad inay noqoto oo ajnabiga ah hada nool dadkii dadkii awooda gacanta ku hayay sidoo shaqo wasiirka ii sheegay waxa dowladnimada bilowgeed iyo isteerinkee dibika ku fadhiya sababu isteerinka laga wadaa ergada waa dadka awooda maanta gacanta ku haya wasiirada ku hay gudiga farsamada ku hay cidkala gacanta ku hay idinka gacantiin idinka maatiiso ah dadkii idin soo dirsanay wax fiican ilaa iyo celisaa isku dayaa isku soo wada duubo iyadoo ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqeen in barito ay ansixinayaan dastuurka lagu hagaayo maamulka saddexda gobol ayaa waxaa dhinaca kale jiray dhawaan war ka soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka kuwaasi oo ku talinayay in shirka aan la dadajin si dadka dega saddexda gobol iyo maamulka lixda oo ka soo horjeeda shirkan talada wax looga siiyo Muxuddin Xusni TV ga caalamiga Universal bay dhabo isla wararka baydhabo ayaan ku gudbi jirnaa ee dhanka kalena dibadbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada baydhabo kaasoo lagu taageeray hadalkii maalmo ka hor ka soo yeeray afyeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaare iyo waliba ra'iisul wasaaraha dawladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cabdiwali Sheekh Axmed Maxamed kaasoo ku aadanaa in aan la dadajin shirka maamul u sameynta saddexda gobol ee haatan si habsameed looga soconayo magaalada baydhabo sida faafaynta warkan uu markal uu ku eegayo wariyahayaga Muxdin Xusni oo ku sugan magaalada Baydhabo kadib markii maalmo ka hor gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ay ka soo baxeen warqado ku aadan in aan la dadajin shirka maamul u sameynta saddexda gobol ee dhawaan madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu ka furay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa waxaa maanta isu soo bax go'aankaasi ka soo baxay xukuumadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka lagu taageeray uu ka dhacay degmada Baydhabo ee gobolka Bay isu soo baxa oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Bay ayaa waxa ay socod ku mareen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo waxaana markii dambe ay isugu tageen barxadda Hotel Aden ee magaalada Baydhabo halkaasi oo qaar ka mid ah
dadkii soo qaban qaabiyay dibid baxa oo dhalinyaro u badnaa goobta ay ka hadleen waa kuwan iyagoo dareenkooda banaanbaxa iyo ujeeddada ka hadlaya. Mayba geega banaanbaxa unangaawayna intuuna ka taageerna hadalkii hakubahii ra-iisul wasaaraha iyo guddoomihii baarlamaanka inta shirka landa dejina sad tartiibi aan dareera oo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka man baahnayn in dhibaato ka dhigda bay dhabo because of macnaha maybo marata junyorka taan bahi macnaha maybo marata dhallinyarada bay dhabo unow ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa u sheegaa kulankii hadalka oo ku soo baxay aad iyo aad aan u farxsanahay la garaayine bay noo ka dhacdan aad iyo aad aan u mahadnaqay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo ay taageereen go'aankii ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare oo ahaa in aan la dadin shirka, ayaa waxaa haddana dhinaca kale si dardarle uu ka socda shirka maamul u sameynta saddexda gobol oo ergooyinka maalinta berito ay rabaan in dastuurka ay ku ansixiyaan. Muxuddin Xusni, Universal TV. Shir looga hadlayo xuquuqda aadanaha isla markaana uu ka socon doona gudaha magaalada Muqdisho muddo ku simana saddex isho ayna si wada jira u soo qaabanqaabiyeen qaramada midoobay iyo weliba wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayna ka soo qayb galeen maamulada ka jira waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa shirkaasi ka qayb galay, warbixintan ayuu si inooga diyaariyey. Shirkan ayaa ah mid looga hadli doono sidii loo heli lahaa toobta ama root map lagu dhowro xuquuqda aadanaha Soomaaliya, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya ee qaramada midoobe, waxaana ka qayb galaya ergooyinka kala socda maamulada Galmudug, Puntland, Jubaland, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona magaalada Muqdisho uu ka socon doona muddo afar cisho. Wasiiradda wasaaradda haweenka maamul goboleedka Galmudug State Sahro Maxamed Cali ayaa shirka ka sheegtay in tacadiyo ka dhana haweenka iyo caruurta ay ka jiraan deegaano ka mid ah dhulka maamulka Galmudug State. Waxaan leeyahay dhibaatooyin badan ayaa jiro assessment aan soo sameynay ka wasaarad ahaan dhibaatada ka jirta maanta Galmudug. Waxaan ku aragnaa dhibaatooyin aad u tiro badan oo aan u soo jeedinayno bulshada caalamka iyo wasaaraddeena haweenkaba inaan iska garabsano arrimahaas sidaan u xallin lahayn dhibaatooyinka ka jira gobollada iyo degmooyinka oo aan aragnay kufsigii iyo gudniinkii fircooniga iyo ilmihii yaryaraa oo agoonta ahaa oo iyagana la dhibaataynaayo iyo ilmo yaryaroo derbi jiifah oo aan haysan wax xuquuq ah. Markaan soo tiro koobnay soo koobnaan insha allah waa u soo gudbi doonaa wasaaradda haweenka. Xubna ka socday xafiiska Amisom ee xuquuqda aadanaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo shirka lagaga hadlayay arrimaha xuquuqda aadanaha Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ka hadlay ayaa rajo ka muujiyay in dadka ka kala yimid dhulka gobollada Soomaaliya ay go'aamo wax ku ool ah ka soo saari doonaan shirkani. Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diri ayaa ka hadashay ujeedooyinka shirka xuquuqda aadanaha looga hadlayo iyo go'aamanka la doonayo inay ka soo baxaan. Wasaaradda iyadoo diirada saareysa sidii loo diyaarin lahaa shuruucdaas in dalka loo hirgeliyo haddii Allah uu dale ogolaado, waxaana ka mid ah oo hadda ka wasaarad ahaan gacanta ku haynaa sharcigii lagu dhisaayay xuquuqda aadanaha ee lagu dhisaayay guddiga madax bannaan ee xuquuqda aadanaha, hindisa sharciyeedka xuquuqda aadanaha, hindisa sharciyeedka xadgudubka kufsiga, sharciga iyo siyaasadda baabi'inta gudniinka, siyaasadda
difaaca caruurta qorshaha charterka afrika ee samafalka iyo xuquuqda caruurta qorshaha ciribtirka jinsiga siyaasadda jinsiga wasaaradda waxay ku howlan tahay sharciyadaas iyo siyaasadahaas iyo kuwo kale oo loo baahan yahay sidii dalka loogu dejin lahaa haddii allah uu dal ogolaado waxaan tixgelin siinaynaa dadka la nool cudurka h i v-ga iyo kuwa dhimirka ka dhibanayaasha ah wasaaradda waxaa ka go-an mar walba xaqiijinta xuquuqda dadka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka taagta daran dumarka caruurta naafada iyo dadka laga tirada badan shirkan lagaga hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha waxa uu imaanayaa xilli soomaaliya ay ka jiraan falal ka dhanna xuquuqda aadanaha islamarkaana ay ku dhacaan caruurta iyo haweenka cabdicasiis ibraahim axmed okey t v-ga universal magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo dalka azerbaijan kaga qayb galay shir caalami ahi oo ku saabsan arrimaha dhallinyarada ayaa waxa uu maanta uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle cismaan ee magaalada muqdisho wasiirka markuu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkaasi uu kaga qayb galay dalka azerbaijan cabdulaahi axmed nuur ayaa faahfaahinta warkani mar kale eegaya khaalid cumar cali wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda soomaaliya oo dhowaan ka qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayay arrimaha dhallinyarada adduunka oo ka dhacay waddanka azerbaijan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho wasiirka ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha aadan cadde wuxuu warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha garoonka aadan cadde waxaa sharaf iyo ah annagoo safar dheer dalkaasi azerbaijan magaalo madaxdiisa baku aan kaga qayb galnay past global forum youth policy taasoo uu ahayd arrin u ah fursad dhallinyarada soomaaliyeed shirkaas wuxuu ahaa shir ballaaran waxaa ka soo qayb gashay 165 dowladood levelkoodan wuxuu ahaa ilaa iyo madaxweyne ku-xigeeno iyo wasaare ku-xigeeno iyo wasiiro waxa ugu muhiimsanna ee loogu hadlayo waxay ahayd sameynta siyaasadda dhallinyarada si standard caalami ah arrintaasi loo sameeyo sadla socotiin waxaa halkan bishii sebtembar 2013 ku marki qaadnay special envoyga arrimaha midka caalamka wasiir khaalid ayaa sidoo kale sheegay in shirkaasi ay soomaaliya la tagtay ajendayaal muhiima kuwaasi oo quseeya arrimaha dhallinyarada soomaaliya soomaaliya waxay la tagtay barnaamij ballaaran waayo waxay jeergareynaysay soomaaliya 2 oo ballaaran oo ah mid peace and security oo arrimaha dhallinyarada qaabilsan iyo urbanization oo ahaa youth urbanization labadaas shir ayay soomaaliya jeergareynaysay taasoo runtii ay kusoo jiidatay indhihii caalamka midda kale waxaana si wanaag ah commitmentigii meeshaas lagu gaaray waxay ahayd soomaaliya 5 dal loo ogolaaday in laga taageero sameynta siyaasadda dhallinyarada soomaaliyeed 5 dal number 1 commitmentigii meeshaas ka soo baxayna waxaa noqday soomaaliya taasoo fursad u ah ummadda soomaaliyeed magaca soomaaliyeed midda kale wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxay fursad u heshay dibeedyada caalamka ka socda ee ah arrimaha dhallinyarada waa markii ugu horreysay oo shir caalami oo looga hadlayo arrimaha dhallinyarada caalamka lagu qabto waddanka azerbaijan waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan uu soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wakiilka qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha dhallinyarada caalamka cabdullaahi axmed nuur universal t v muqdisho haatanna gaalkacyo
حبنا كسعودا قلها وزير دا مامل قبلات كجلمدوق يوم مسؤولين كسعودا وزارة دا دولستا يهودا أي حكومة دا فدرالية أي سوماليا أي سيدير وحلو قصور لويي مقالة دا قال كعيو أي حرونتا قبل كمدوق ليبان عجيب حاجي وكل وريت كتيفيغا يونيفرسال أي قلمدوق أي فافاهين توركان إيجيا وفدقان او هقامينيو وزيركا قاديدكا عركي دولكا دولت قبلاتكا قلمدوغ عبدي حسن عوالة تيحياري وا يوهلينيان سراكيلكا سعوتا وزارة الدوليستيا هودا دولت دا فدرالكا سوماليا ايا مسولين كلا ايا ماانتا سو غاري مقادا قال كعيو مسولين تا قلمدوغ يحبناكا سعودا وزارة الدوليستيا هودا دولت دا فدرالكا سوماليا ايا قرونكا ديارة دا هيا وشاكو دولتكا قال كعيو وحا كسو دو diyaaradii ay la socdeen masuuliyiintaasi ayaa markii ay soo cagaadhigtay garoonka Oshaka Airport ayaa masuuliyiinta waxay gacan qaadeen madaxdi ku soo dhaweeyay gudaha garoonka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirki dhulka ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawala Tiixyare oo saxaafada la hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uu kula kulmay masuuliyiinta wasaaradda dowlista iyo hawada ee xukuumadda Soomaaliya kuwaas oo xusay inuu kala hadlay sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen dib u dhiska garoomada ku yaala Galmudugga isagoo dhinaca kale sheegay in garoonka Oshaka uu shaqeynayo isla markaana ay isticmaalaan diyaaradaha qaramada madoobay iyo kuwa rakaabka dhamaantood salaamteen alxamdulillaah ilaahay waan nabad keenay waxaan ku nimaana safar aan ugu talagalnay in airportka Galkacyo in aan ku soo booqdo maanta saxii cadaalaysa in airport Galkacyo uu shaqeynayo wax dhibaato ah is ka jirin diyaaradaha loo baahdo meesha iman karaan oo furay yahay intaas waxa ay dhar waxa shaqeynno maanta nala socda oo safarkeenu u heliya laban injineera oo ku socda dowlad federaalka oo ay kana xaqiijinaya gacan naga siinaya dhinaca airportada xageeda xagga injineera ay kana waan la socdaan alxamdulillaah safarka inta ugu badnaa oo muhiimadiisa intaas buu ahaa waxaan u sheegaynaa diwaanaha iyo shirkadaha dananaya airportada inay ku yimaadaan airport uu furan yahay sidoo kale waxaa si habsami leh u socda howlihii garoonka iyadoo la arkay shacab ka soo dagay iyo kuwa ka duuliya waxaana mas'uuliyiinta dawladda ay sheegeen in garoonku uu furan yahay cid kasto Soomaaliyeeda Liban Ajib Haaji TV Universal Galkacyo xaflad lagu taageerayo maamul usameynta labada gobol ee Mudug iyo waliba gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi Jarmalka waana xafladaasi soo qaban qaabiyay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Jarmalka sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Cali Maalin oo ku sugan dalkaasi Germany xaflad lagu taageerayo maamul usameynta labada gobol Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Muunshin ee magaalada madaxda gobolka Bayer oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadaha kala duwan ee beelaha wada dego goboladaasi waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay wakiil ka socday bulshada rayidka ee xuquuqul insaanka iyo dhaqanka ee dawladda Jarmalka wax garadka siyaasiyiinta dhalinyarada aqoonyahanada culimada u diinka iyo haweenka ayaa taageeray maamul usameynta labada gobol oo ah laf dhabarka wadanka oo idil sida meesha laga akhriyay warka maanta meesha loo fadhiya waxa weeye in la taageero Soomaaliya gobolada dhexe maamul in laga dhiso in la taageero qeexidu waa intaas taas micnaheedu waxa weeye wax soo daahay oo haddana weli aan fari ka wadnayn oo la rabo in la baritaaro la yidhaahdo wardhaqsada fadlaadeed ujeedkaas wanaagsan oo dadkii la dhiirigelinayo annaga laftigeenna saameyn bay nagu leedahay haddaan nahay dadka dibadda jooga inay nagu leedahay oo inaga ka hadlayso taasaa dalil u ah waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee xafladan caawa ka soo qayb gashay waxaan mahad gaar ah u celinayaa Ilaahay waxaan mar labaad u celinayaa jaaliyada gobolada dhexe ee xafladan soo abaabulay taageera ah oo aan ku dhiirigelinayno
aan ka soo tagnay dadka ku nool gaar ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan Murug iyo Galgaduud in ay ka kacaan fadhiga ay fadhiyaan ay raacaan fursadda cusub ee hadda bulshada caalamka iyo dowladda federaalka ah ay u fidisay iyadoona maamulka barnaamijka taageeridiisa jaaliyadaha dibadda ay iska xil saareen maantana waa xaflad taageero ah xaflad baan ahaaw waxaan halkan isugu nimid dhammaan bulshada jarmalka ku nool gaar ahaan magaalada Muunshin walaalayaal waxaa ka mid ahay hooyooyinka u baahan gobollada dhexe ama Soomaaliyaba inay isku tirsan tahay oo nabad ka wada dhalato kolle waxaan ay hooyooyinka ugu horreeya ee jecel waayo waxa kalifaya adal qurbu ugu dhibaato badayaanima wax yarada jooga iyo durbabay saameynayaan gobollada dhexe oo hagaaga waxa ay dhammaystir u yihiin nidaamka federaalka waxayna ugu mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya kana codsadeen in la dardargeliyo dhammaystirka maamulkaasi oo ay baahi weyn u qabaan dadweynaha halkaasi ku dhaqan Mudug iyo Galgaduud guntii iyo gabagabadii xafladda ayaa ku soo dhamaatay jawi aad u wanaagsan TV-ga caalamiga ah Universal TV Cabdirashid Cali Maalin Munshin Jir degana ka tirsan balad xaab ee gobolka Gedo ayaa waxaa la gaarsiiyay deeq raashin ah kaasoo ay ka timid jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Mareykanka iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay xaalad aad u daran ay ka jirtay deegaanka hoostaga gobolka Gedo ay balad xawana ay kamid tahay Maxamed Cabdikariin wakiil wareedka TV-ga Universal ee balad xawo ayaa faahfaahinta warkani eegaya kulugaad leeyahay baahida ka jirta balad xawo iyo deegaanada ku xiran looguna mahadcelinayo Soomaalida waqooyiga Mareykanka ayaa waxa balad xawo ku yeeshay gudiga abaaraha degmada balad xawo odayaal iyo masuuliyiin ka tirsan hay'adda haaro odayaasha iyo gudiga abaaraha balad xawo ayaa waxay u mahadceliyeen Soomaalida ku nool waqooyiga Mareykanka iyo haaro waxaanu sheegeen in xil walba ay garab taagnaayeen bulshada ku nool Gedo oo ay haysay abaar saameysay dadka iyo dunyada oo xilligii biilaantu jirtayna la garab taagnaa gargaar biyo haddana baadiyaha balad xawo ka wada gargaar raashina waxaan u sheegay in Soomaalida waqooyiga Mareykanka oo kaashanaya hay'adda haaro ay noqdeen kuwii ugu horreeyay ee deeq raashin u keenay dadka baahida oonka iyo cunada qabay ee ku nool baadiyaha balad xawo bismillaah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa jaaliyadda Mareykan ee waqooyiga Ameerika hay'adda hara deeqda ay noo soo dhiibtay waana soo gaarsiisay Ilaahay baa mahad leh waa u mahadcelinaynaa mar labaad waxaan ka codsanaynaa dadibki wiil lagama baxayna mid horle inay noogu soo daraan ilaa waqtiga dadka ay ka baxaan gacanta ay ku hayaan salaanka bacdi waxa uu waxaa la yiri ergo waa isku war waxa ka hadlay odayaasha hore waxaan leenahay horta marka ugu horeysa idinkoo mahadsan ku soo dhawaada degmadii iyo deegaankii waxa ka jirayna waa ka warrameen odayaashu waa ka warbixiyeen marka waxaan idin leenahay qabta dhibka jira waxa aad ka qaban kartaan ilaahay idinka karsiyo ka qabta waxaan idin leenahay waa idin garab taagan oo idin la shaqeynaynaa wixii howla iyo wixii talaba waxa weeyaan garabkiina aan taaganahay inta wax nasiisay oo ama wax keentay ama dad ha waraabiyeen ama dunida ha waraabiyeen waxa weeye ayagana meel kasto joogan waa u mahadcelinaynaa qeyr Allah siiyo wixii bixiyeen ilaahay goona waaxidka wax ka wanaagsan ha ugu bedelo kuwa wax bixin doonana ayagana waa u duceynaynaa ayagana waxaan leenahay ilaahay wax qeyr qaba haddii soo geliyo haaro way ku baahsan yihiin waan maqlayna maalmahan kurtun iyo alango iyo banyole iyo herroose iyo ay qabteena waan soo dhaweeyneena waana muhu aha jisaakumullaah qayran weeye waan soo dhaweeyneena howlwadaanada haaro ayaa dhankooda sheegay in wax lagu farxay tahay marba hadii odayaasha degmada balad xawo ku amaaneen gudashada amaanadii lagu soo dhiibay dadka baahida cunada qaba hawsha raashin qaybinta ahna ay sii wadayaan tan iyo inta go'dooda ah gudiga gurmadka abaaraha ee degmada balad xawo ugaasiyada salaadiinta culimaa u diinka marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladan qiimaha badan waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bishii september waxay biya dhaamin ka sameysay guud ahaan gobolka inta wixii ka dambeeyay haddana waxay gurmad kale ka sameysay gurmad raashin ayay waxay ka bixisay degmada balad xawo afar qaybood ama shan qaybood oo kamida qaybaha ay wax ka bixisay tuulooyinka ay wax ka bixisay waxa kamida Alango, Kortun, Gubadhiya, Hareer Hoosle. Waxyaalaha ay bixis waxaa ka mid ah raashin isugu jira bur, bariis, sonkor iyo saliid.
محمد عبد الكريم معلن تي في عالمي يونيفرسال بلد حقوق هجاميها أغلبية البرلمان كودن كاسكينيا اللي بنا هذا بره الدعالي أي واحد ونجح دقيت اسمه مسجد عصبة أو ضدك مسلمين تا هي أي كنت كان يان كاسول جهر جليه جدها ودن كاكينيا محمد حسين أي فافاين تور كان واحد وكسود رأي مجال هذا نيروبي أحرنت ودن كاكينيا hogamiyaha aqlabiyada baarlamaanka Kenya aanu xildhibaan laga soo doortay deegaanka Duujis ee gobolka Qooyi Bari ee Kenya mudane Adam Barre Ducaale ayaa dhagax dhigay dhismaha masjid cusub oo muslimiinta Kenya ay ka hirgelinayaan xaafada Gongorud ee magaalada Nairobi munaasabada dhagax dhiga dhismaha masjidkan ayaa waxa ka qayb galay culimada muslimiinta Kenya qaar ka tirsan xildhibaanada Kenya iyo dadweyne aad u farabadan iyadoo isla munaasabadan dhagax dhiga ah loogu yaboohay dhismaha masjidkan lacago farabadan xildhibaan aadan barre ducaale ayaa sheegay in dhismaha masjidkan ay iska kaashanayaan muslimiinta ku nool Kenya xildhibaanka ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta muslimiinta ee ku jirta dawladda iyo ganacsatada muslimiinta Kenya inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan wuxuu sidoo kale sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii masaajido fara badan ay u heli lahaayeen muslimiinta Kenya muslimiinta isku yimaadeen bacda salaatu alcasr in lacag loo guro oo masaajidka masaajid weyn oo caalami laga dhiso alxamdulilah حديثك النبي صلى الله عليه وسلم حير إنك مساجد إسوع أصلًا إله جوري يسا جوري يوغد إسحاق يوم الآخرة جنة إله جوري يوغد إسحاق مركب وحنا لنا هاي مسلمين تا إنن جوري إله إسمه إنن دين تا أن أوجعار أن حوله إن يحوجنا يأغلي إن أبو أن كبحنا أرنك خصي دين تا ما أنت الحمد لله لعتا عن فرين والعاق بضان وأفر بغلو مليون لكن وان بالله وني إن شاء الله سنة قدية سنة وحان فرين إنه مساجد كان نغا وحافظ دانيته لقدتها إن شاء الله هدي بالله بنا إلهي قريت أساقات لمينا مالك المسلمين تبعا لنا إنت لعتا بحسنة حال لنا إلهي لعتا سيتو توكا بضان هنسيو إلهي وحال لنا ماشا تقصر بحسن واكسي في عنا عتا سنيقليو waxaan ku baraarujinayaa xilibaaninta muslimiinta iyo ganacsatada ayaga inay isku imaadaan oo kan ma ahee masaajidiyaha iyo madaarista iyo dugsiyada in la badiyo wadankan si faa'i tirka iyo diinta islaamka ay u xoogaysan xilibaanada Soomaalida ee ku jira dawladda Kenya oo ugu horeeyay xilibaan Aadan Barre Ducaale ayaa hore masaajido iyo madaarisay islaamiyaha ugu hirgeliyay goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay degto Soomaalidu Maxamed Xuseen Maxamed Universal TV Nairobi haatanna koonfur afrika kulan ay si wada jir ay u soo qaban qaabiyeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalkaasi koonfur afrika iyo wadiba xisbiga ANC ayaa waxa ay walaacay ka muujin aydeen loo jeediyay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsanaysa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi koonfur afrika sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdi Nasir Saxan Saxo kulan ballaaran oo si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen jaaliyada Soomaalida ee Koonfur Afrika xisbiga talada dalkani haye ee ANC hotelka ee Soomaalidu leedahay ee Nuura iyo midowga jaaliyadaha Carabta ee Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay hoolka shirarka hotel Nuura ee magaalada Johannesburg kaasi oo si weyn lagu cambaareeyay kooxda UN Monitoring Group eedeyntii ay u jeedisay ganacsade Muuse Ganjab oo dalkani degan hoolka ayaa waxaa ruuxay heyse ay qaadiyeen xubnaha xisbiga ANC kuwaasi oo la qaadi jiray barigii xornimo doodka waxaana goobta lagu xarnay sida aad arki kartaan boorar derbiyada la eg oo ku yaalla sawirka ganacsada Muuse Ganjab waxaa madasha ka hadlay dad kala duwan oo kala matalaya qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadda waa kuwan qaar ka mid ah hadalladoodii kuwii ugu nuxurka badnaa waan cambaareynayaa waxaan leeyahay waa guruub mala awaal iyo wax aan waxba ka jirin bara soomaaliyana la daba taagan dhalaacin joogta ah oo aan macnaheeda la fahmo waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed nin shisheeya oo raba adigu waxaan ku leeyahay inuu guno anaga ka soomaali ahaan communitygeena halkan jooga South Africa waan garanaynaa dalkaas weligoodna wax khayr leh soomaaliya kamishiin marka sugayno wax daba khayr leh ee naga sheegaa safaaradda soomaaliyeed ku xisay gaarin waa u taa
عبد موسى قاري وقديم لي أصل حمر جراح وثلاث صوت الستارات سي شخصية قاري وقديم حتى على اللي عبد موسى وعبوسا يلي وعبوسا يلي وعبوسا صام علينا والله صار يبكي خف على خفك سوالي وشغان خف على خفك سوالي وطلع هيا لدر تاقين وانا حتى تمليت لي جروب You are safe. The ANC, we are non-racial Nazis. Kooxda kormeerka curqabateynta oo hubka qaramada midoobe ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa eedeymo kala duwan u jeedisay ganacsata Soomaaliyeed maamulo iyo waliba madaxda Soomaalida shirkarna waxa uu ahaa mid si guud loogu cambaareynayay eedeymahaasi Dinaasir Saxan Sox Universal TV Johannesburg tartanka ciyaar dhaqameedka wajigiisii koobaad ayaa waxa uu maanta uu ka furmay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan magaalada Jigjiga wariyahayaga Xasan Cige oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan Jigjiga ayaa faahfaahinta warkan eegay waxaa suurtagalay inaad nasiib u yeelato tagitaanka golayaasha kala duwan ee ragu ku ciyaaraan kuna sharatamaan horyaal noqoshada ciyaarta shaxda balse waxaa dhif iyo naadir ah inaad shaashada warbaahinta kala socoto ciyaar dhaqameedka shaxda oo kooxo kala duwan ku tartamayaan ciyaarta shaxda oo ka mid ah ciyaar dhaqameedka Soomaalida waa aad ku ciyaarta gaar ahaan ragga waa mid suugaan iyo sarbeeb xambaarsan waxayna leedahay sharci u gaar oo ciyaarta lagu hago iyadoo lagu kala badanayo xeel dheer iyo waayaar agnimo tartanka shaxda oo wareegii koowaad ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo kala matalaya 12 xaafad oo ay ka koobantahay magaalada Jigjiga ulanka shaxda oo lagu qabtay hoolka shirarka haweenka ayaa maareeyay wakaaladda mudane Cabdiweli Xaaj Maxamed Dalmar oo kaadla waxa uu sheegay in waxa meel lagu gaadhay uu yahay shaqo taas awgeedna qofku markuu shaqada ku soo daalo u baahan yahay waxyaabo uu naftiisa ku nasiyo kullayna iyadoo in la shaqeysta ay fiican tahay oo dadku intay ku mashquuli lahayn ma taqaana waxyaalahan aan ciyaaraha ku mashquul lahayn shaqeystaan ay munaasib tahay ka fiican tahay laakiin hadana qofku madadaalo marna kama maarmo oo kolku soo shaqeysto inuu madadaalo sameeyo marna kama maarmo marka wixii aad ku madadaalan lahayd markaad shaqeysatid hadii uu dhaqan kala noqdo dhibaato ay noqonaysa marka mar hadii aan madadaalo markasta loo baahan yahay qofkii inuu wax ciyaaro markasta ay tahay waxa munaasabay inuu dhaqankeena ciyaaro dhaqankeena inaan ciyaarana waxay u baahan tahay in dhaqankeena aan soo nooleyno maree wakaaladu waxa uu xusay in dhaqanka kala duwan oo xoogan ay jiraan oo mid kastaba la iimaanayo caadooyin u gaara taasoo bulshada ku qasbaysa inay la qabsadaan ta kale waxaan idin sheegayaa dhaqamada kale ee ciyaaraha kale dhaqamadu mid kastaa wuxuu wataa in ma aha ciyaarta kaliya tah wax kale la socda tusaalaha kale imi ka hadaan idin sheego dhaantada markaan ciyaarayno qofku dhaantu ciyaarayaa qaabka loo ciyaarayo buu ciyaarayaa laakiin waxa kale oo la socda dhaqankii buu xidhan yahay dhaqankii hidiyey dhaqanka Soomaalidu xidhan yahay maadaama dhaantada ciyaarayo haddaad u fiirsatay dhalinyarada raabka ciyaarta iyagii oo go'ad qaba ma ciyaaraan ma ciyaaraan maxay sameeyeen markay raabkii dhaansigii waxa ciyaarayaan koofiyad sarwaal xagga dambe dib loo rido waxyaalaha oo dhan bay sameeyeen sababtoo ah ciyaartii dhaqankii baa isla socda marka inagana waxa loo baahan yahay dhaqankeena sidaan u haysano ama ciyaalkeena jiilka soo kacaya dhaqankeena sidee u haystaan in dhaqankeena kumbilaan wada qaadana loo baahiyo ma ahayna dhaanta kaliya ciyaaradii Cabdiweli Xaaj Maxamed Dalmar maariye wakaaladda warbaahintu waxa uu intaa ku daray inay tahay hawl qof kasta u taala in dib loo soo nooleeyo boorkan laga jafo ciyaar dhaqameedka kala duwan ee Soomaalidu caanka ku tahay si looga hortago kuwa baadida ku soo galaya hadii hal dhaqan uu meesha ka baxo ama ciyaar ha noqoto ama wax kale ha noqoto wax kala soo buuxinaya marka imika markii shaxdeenni aan dhaqanka u lahayn la iloobay maxaa soo baxay ma taqana suuqa maxaa lagu ciyaaraa dubnad baa lagu ciyaaraa iyo tur baa lagu ciyaaraa hadii marka dhalinyarada ama dadkaasi ay shaxdeen dhaqankeena haysan lahayn waxay noqonaysaa in marka aan shaxdii ay ciyaaraan bay noqonaysaa ku madadaashaan marka dubnad iyo wixii dhaqanka kale ina soo galay yaa meesha ka bixi ogaado dhaqanka soo yimaadaana wax kale wataa imiga dubnada marka la ciyaari
erayada lagu hadlayaa xitaa eray af hindiya ku jira qaabka loo hadlayaa xitaa qaabka dadkii ciyaari jiray ee iska laha dubnada ama turubka dadkii laha ee ciyaar ay dhaqan u ahayd waxay ku hadlayeen say u fariisaneen say u hadlayeen waxa oo dhan baa la socda shaxda laakiin imika marka aad ciyaaraysid waa idinkii maqlayay jara iyo maxay iyo waxyaala dhaqankeena ku beesgareysan oo af soomaaligeenni hore xitaa laga baran karo ayaa ku jiray sidaas darteed in aynu dhaqankeennii ciyaar ha noqoto aynu kobcinaay muhiimad weyn bay noo leedahay intaas kadib ayaa waxaa lagu dagalay in kooxuhu ay qaataan bakteena siibkii ay ugu hortagi lahayd koox kasta oo midda kale ku soo aadaysa waxaana isku soo aaday xaafadaha afraad iyo labaad saddexaad iyo sagaalaad shanaad iyo koo iyo tobnaad toddobaad iyo labiyo tobnaad sideedaad iyo tobnaad iyo koowaad iyo lixaad kadib waxaa lagu dagalay tartankii iyadoo xafiiltanka iyo kaftan suugaaneedku oo bloday adan baa guraya baan ku riinade iska guro iska guro markaan ku rimada gelinay dee horaalna loo yidhi lafkaa weyni dee way ku jabisaa waa meesha annagu waxaan filanaynay dhalinyaro yarar baan filaynay dhalinyar yarar baan filaynay hase ahaatee waxaana lagoo keenay odayaal awgeeda iyo laalaag waxaana haybad gaara u sii yeelayay taageerayaasha xaafadaha kala duwan labiyo tobankii kooxood lix ka mid a ayaa halkaasi ku hadhay wareegga koowaad waxaana u soo baxay wareegga labaad xaafadaha afraad saddexaad shanaad toddobaad tobnaad iyo lixaad qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada niljijiga ku dhaqan ee ka qayb galay tartankan ayaa aada u bogaadiyey waxayna ku tilmaameen mid dhabaha u xaadhaya soo noolaynta ciyaaraha kala duwan ay shaxdu ka mid tahay waxaana halkaas ku madadaalinayay qaybihii kala duwana ee bulshada ee kasoo qayb galay fanaaniinta deegaanka ganacsato soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ayaa waxa ay maqaayad loogu talagalay inay wax ka cuntayaan dadka ku dhaqan magaalada muqdisho gaar ahaan kuwa ku nool degmada xamarweyne ee gobolka kanbanaadir ayaa waxaa maanta laga furay gudaha degmada xamarweyne ee magaalada muqdisho sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga cabdicasiis ibraahim okey maqaayadani oo lagu iibiyey hilbaha digaaga oo bisil si casri ahna loo dubay iyo cuntooyin kale oo maqaayadani ay samayso islamarkaana si fudud loogu samaynayo makiinado qalabka elektroniga ah ku shaqeeya dadkana ay si fudud oo aan waqti kaga lumin ay kaga iibsanayaan ayaa maanta laga hirgeliyey degmada xamarweyne magaalada muqdisho waxaana furitaankii maqaayadaasina ka qayb galay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada muqdisho cabdulaahi awe shiikh oo ka mid ah maamulka maqaayadda ayaa sharaxaad ka bixinaya maqaayadda cusub rosto express waa maqaayad oo inta badan ka jirta dunida dacaladeeda inta badanna hadda soomaalida banaanka tagtayn aad ayay u yaqaaniin waxaan rajaynaynaa kuwa aan aqoonna inay bartaan qualitygii oo aad ku taqaaneen banaanka isla qualitygaas waxaan ku dadaalnay inaan xamar keenno shaqaalo oo isugu jira maxaa ladhaha ii sheeg soomaali iyo ajaaniib ayaa ka shaqayn doona insha allah wax badanna macaamiisheena waa soo dhaweyn doonaa qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay furitaanka maqaayadda brosto express lama xabar oo maanta laga hirgeliyey magaalada muqdisho ayaa soo dhaweeyey aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay in maaragtay wixii aan caalamka kusoo arki jirnay dowladii dhexe markay jirtay kadib wixii waddanka ka dhacay burburkii maantana nabaddii inay soo noqoto oo maaragtay waxyaabaha caalamka looga dhaqmaayo ka socda in oo maaragtay laga furo waddankeena aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waana soo dhoweynaynaa hadda korna waa loo baahnaa laakiinse wax walbana waqtigiisa iyo maalintiisas imaana marka haddana maasha allah aad iyo aadaan ugu faraxsanahay aadaan iyo aadna usoo dhoweynaynaa universalna waa salaamaynaa waxaa farxad weyni ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka
baroosta express la maxamar runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay waa shay khaali ah wax laga soo qayb galo kii ugu fiicnaay waddankeena oo laga hirgeliyey baroosta waddankeena oo laga hirgeliyey oo magaalada runtii dadkii soo alifay barnaamijkan fikirkan dad oo macnaha aad nabadda u jecel inay hormariyaan sistamkan cusub ee baroostada ah oo xataa ninkii sare iyo ninka dhexe iyo ninka hooseba oo jeebkiisu uu lagu beesgareeyey marka waxaan ku faraxsanahay lama xamar horumarka ay sameeyeen dadka kale oo waxaan rabaa businesska noocan inay ku daysadaan runtii aadaan usoo dhaweynaynaa kambanigan oo aad u qiimo badan ee baroosto express waanu ku faraxsanahay waa markii ugu horeyso oo kambanigan soomaaliya laga furo khaasatan caasimaddii santarkeed oo ah xamarweyne marka waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayna waanu ku faraxsanahay cabdicasiis ibraahim axmed okey t v-ga universal magaalada muqdisho guud ahaan daawadayaal warkii caalamka intaasi ayaana ku soo gebagabaynayaa intaana warkana warkiisa ku kulmayno waa baahda warka ee t v-ga universal xarunta magaalada muqdisho oo isku duuban oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh